iyada oo maanta oo kale 14 Oktoobar sanadkii 2017 uu magaalada Muqdisho ka dhacay mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa dunida sidoo kale ahaa qaraxii ugu qasaaraha badnaa Soomaaliya ayaa waxa la isweydiinayaa goorma ayay Al-Shabaab gaari doontaa jawaabtii ay dawladda sheegtay in qaraxaasi ay ka bixin doonto hadaba warbixin ka hadlaysa 2 sano kadib qaraxaasi waxa diyaariyay soo jeedinaya Maxamed Axmed Tuuryare iskuiskan waxaan ku weynayshay 100 qof oo dadka badan waxaan dareemaynaa in tahay meel qoom lagu halaagay saasi tahay haddana hunguriga ayaa noo xirno wali waa joognaa weli waa ay muuqdaan daqaradii weerarkii musiibada ahaa ee isgoyska soo baxay 14 Oktoobar sanadkii 2017 galab casir ah gaariti ama ho ka soo gudbay bar control oo ay joogeen ciidamada amaanka ayaa mar qura soo baxay dhigay dhismo holcaya gaadiid goonaya iyo dad gamaaray waxa uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee dalka Soomaaliya iyo kii ugu weynaa ee ay Al-Shabaab farsameeyeen balse ururku waa uu ka gaabsaday inuu mas'uuliyadda si cad u sheegto magaalo walba oo Soomaaliyeed marka laga reebo meelaha ay Al-Shabaab haystaan ayay dadku guryahooda ka soo baxeen waxaana ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan gudigii gurmadka musiibadii soo baxay ayaa muddo ka shaqeynayay sidii loo ogaan lahaa tirada rasmiga ah ee ay Al-Shabaab xasuuqeen 14 Oktoobar 2017 gudoomiyaha gudiga Cabdullaahi Maxamed Shirwa ayaa faahfaahiyay tirada khasaaraha tirada dadka oo ilaa hadda aan anaga diiwaan gelinay waa 869 qofood 512 waa dhimasho 295 waxa weeyaan waa dhaawac 700 qofoodna wali waxa weeyaan lama sugin maxuu aan taqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo wali ma sugna marka dadkaas dib laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay 869 qofood 468 dhimasho dadkoodii dhintay iyo 211 dhaawac ah iyo 1087 caruur ah agoon ah dadkii caruurta ah ee dadkaasi ka dhinteen caruurta ahaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la hadlay dad isu soo baxay weerarkii musiibada ahaa kadib ayaa ballan qaaday in ay Al-Shabaab dhadhamin doonaan jawaabta xasuuqi shacabka sidan ayuu qiiradiisa dadka ula wadaagay dhibaatada dhacday xasuuqaas ummada soomaaliyeed geystay shabaab falkaas hun ay sameeyeen sidii aan uga jawaabi lahayn waxa weeye waa wax dhallaan soo socda ee akhrisan doonaan oo taariikhda ku qormi doonta waxaana aaminsanahay inaan si degdeg ah uga jawaabi doono sidii dhalinyaradii hore ay uga jawaabeen dhibaatooyinkii dadku soo maray musiibadan dhacday waxay ahayd dhibaato culus oo kuligeen nagu weyn waxaan ku bedelaynaa musiibadan marka waxaan ku bedelaynaa midnimo iyo wadaniyad ku bedelaynaa dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa muujiyay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab balse su'aashu waxa ay tahay dawladdu dagaalka Al-Shabaab ma uga faa'iidaysatay kacdoonkii ka dhashay xasuuqii Soobe Al-Shabaab se ma la kulmeen jawaab u qalanta hoggaamiyaha ay shacabka badeen waxaa ka jawaabaya Cabdiraxmaan Yuusuf Dajana agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugida Puntland wallahi fursadaas anigu xaraamisanahay in la beeldareeyay dadku aad iyo aad iyo aad bay ayaantaas emotionally arrintaas u adres gareeyeen dowladda waxaa lagu garab istaagay in maanta waxa weeye karaamadii sharaftii ummadda Soomaaliyeed soo celiyo in amniga wax laga qabto dad badan baa dhiig ku deeqay dad badan baa waxa weeye naftoodii waxaan xasuustaa rag iyo dumar dad xataa u galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay ilaa iyo xagga maanta haddiiba qaraxyadii iyo dhibaatadii ay banaadir wareegkee ka jiraan oo aan weli la xakabeyn cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday in laga hor istaago dhibaato kale inay geystaan oo goobahoodii loogu tago waxay la tahay haddee meesha gaarta ka jira inaysan gobolka banaadir cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday aysan weli kacan dira aysan ku qaban wixii ka dambeeyay weerarkii soo baxay Al-Shabaab waxa ay qaadeen weerar kale oo muujinaya awooddooda waxaana ka mid ahaa weerarka ay ku dileen duqii caasimadda Ilaahay uu naxariistay injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso 2 sano kadib inkasta oo la dhisay qaar ka mid ah dhismooyinkii burburay haddana lama dhayin quluubtii dadkii ka badbaaday musiibada ayaa wali jooga goobtii iyaga oo qaba tiiraanyadii ay ka qaadeen qaraxii ugu cuslaa ee Soomaaliya soo maray xusuusta markay dib loo malacsado waa dareemi kartaa 500 qofood oo muddo 20 sano aan la nooleed oo taqiiqad awaysay murugada iyo tirayada ay leedahay oo wax badan ay idin dhex marayeen oo nafta iyo nolosha aqeybsanayseen oo ganacsi wadi ka dhexeeyay
qoomada fara badan ay wada nooleedeen daqiiqad ay ku waysay dhibaatada ilaahay aad naftada oo dareemin kasta waa murugo weyn hase ahaatee wax kasta oo yimaada Alla soo ma garmaraan waa wax qoran waa ku qanacsanahay goobtaan Allah abdullaan ah marka aduu jiirgaana ku fadhiin maalinta qarax qarax hoogan buu marka alxamdulillaah miiski anuu gowra halka ay fadhiday iyo hawaryarteedu aanay gadaay iyo law wiil kale dhaxda ugu jira marka qarxay hal mar oo bugtaas ka wareeyay miskan aadaw ay raayso kar markaas oo madaxa adiga aad lama dareemi karo ee lugta oo intaas yar anoo dhar la ayaa meesha ka tago oo buumeega ta buumeer ee wajiro waa hubaal in qof walba oo mara isgoyska soobe uu soo xasuusanayo xadiga musiibadu ay laakeed iyo xasuuqi shacabka agoonta rajada iyo ehelka kale ee waayay kuwa ay jeclaayeen ayaa maanta la ilmeynaya saameynta ay ku reebtay musiibadu ugu dambeynse su'aashu waxa ay tahay goorma ayay al-shabaab gaari doontaa jawaabtii ay madaxdu ballan qaaday in laga bixinayo xasuuqi shacabka adbu maasin yahay horeyna maxamed axmed tuuriyare dhinac kale madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray oo uu kaga hadlay qarxii laba sano ka hor ka dhacay isgoyska soobe ayaa sheegay in dawladdu ay xoojisay hawlgallada qorsheysan ee laga hortagayo weerarada al-shabaab axmed maxamed ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa looga hadlay dhacdada murugada lahayd oo maanta kale ka dhacday isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017ka qoraalka ayaa lagu yiri 14 Oktoobar waa maalin xasuus murugo u leh dadkeena Soomaaliyeed waa maalin aan weynay boqolal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena waa maalin ay argagixisadu si arxan daro ah u xasuuqeen boqolal muwaadiniin ah oo ku hawlana nolol maalmeedkooda ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah Xafiiska madaxweynaha farmaajo qoraalka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed ah uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii baalnimada ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeena si la mid ah taasi waxaa muhiim ah in aan xasuusano midnimadii gurmadkii sida dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeena ay dhibaateeyeen cadawga ayaa la raaciyay warsaxaafadka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha farmaajo dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xoojisay tan iyo musiibada isgoyska soobe ka dhacday howlgalada qorsheysan ee lagu hortagayo falalka amaandari oo ay soo qorsheeyaan dagaalamayaasha al-shabaab intaa waxay ku dartay dawladda in ciidamada qalabka sida ay burburiyeen saldhigyo al-shabaab ay ku lahaayeen gobolada dalka kuwa ay ku tilmaameen in laga soo qaaday jiray weerarada ay geystaan al-shabaab sida hadalka loo dhigay ugu dambeyntii maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha dawladda soomaaliya ayaa ku amray xukuumadda soomaaliya inay ka warqabto dhammaan dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday isgoyska soobe maanta oo kale sanadkii 2017ka maadsanid axmed gudoomiyaha gobolka banaadir iyo boqolaal shacab ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayo dadkii laba sano ka hor lagu laayay soobe sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena liibaan nuur xasan gudoomiyaha gobolka banaadir aana duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed afilish ayaa maanta boqolaal shacabka caasimada ah kala qayb galay kulan ka dhacay isgoyska 14 Oktoobar kuwaas oo isugu soo baxay sidii ay shucuurtooda ugu muujin lahaayeen dadkii soomaaliyeed ee laba sano ka hor lagu xasuuqay isgoyska 14 Oktoobar ee kisoobe gudoomiye cumar filish oo dadka halkaas ay kula hadlay ayaa sheegay in maanta oo kale ay mudan tahay in aan la iloobin isla markaana hal ku dhiga sanadkani uu yahay ma ooyne waan aarsanaa maanta waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maanta inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taaganahay waxaa laga bartay inaan adkaan karno waxaa laga bartay in cadow weyn aan u midowno waa laga bartay cadow aad weyn aad iyo aad cadow weyn walaalayaal maanta halgurbageennu wada yahay ma ilmayno ee waan aarsanaa marka ay dhacdo hagaardaamo weyn cadaawad noocaa oo kale ah mid yar iyo mid weynba waxaa loo baahan yahay bulsho soomaaliyeed oo si buban garanaysa cadowgooda iyo sacabkooda garanaya oo qumaha usoo istaaga badbaadinta shacabkooda isgoyska 14 Oktoobar ayaa laga taagay taalo lagu xasuusanayo dadkii lagu xasuuqay muddo haatan laga joogo laba sano waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 500 oo qof iyadoo tiro kale oo intaasi ka yaraynaa ay ku dhaawacmeen
ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa maanta dadkii ugu badnaa ku xiray saliga booliska magaalada Jowhar kadib dilkii loo geystay gudoomiye ku xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo wiil uu dhalay. Wariyaha Bashir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Halkani waa saldhigga magaalada Jowhar waxaana isku soo baxay dad aad u fara badan oo u badan waalidiin iyo sidoo kale dad ehelo ah in ka badan 100 ruux ay soo qabqabteen ciidamada booliska Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar kuwaas oo howlgal ka sameeyay xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii habeenkii xalay weerar bambaana lagu dilay gudoomiye ku xigeenkii amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal. Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa amarkan bixiyay oo ku aad in howlgal la sameeyo lagana fuliyo xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Antiwadaag. Dadka la soo qabtay ayaa waxa ay isugu jiraan ganacsato, sidoo kale dhalinyaro iyo macalimiin dugsi quraan iyo qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada magaalada Jowhar wax ka dhiga. Haddaba qaar ka mid ah dadkii aan kula kulmay saldhigga magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey cidda ka xiran iyo waxa ay u yimaadeen saldhigga magaalada Jowhar. Meesha rootiga guriga mashaakirdiisa laga soo qabtay wiil gurigiisa socday rooti uuna ka shaqeeyaa rooti uu gadaa weligiisa adduunka isbiceedan ma noqonin. Hadda waxa dhooya kii magaciisi meek magil soo duugaa la waxeena aldayga gaarida meer la wuuday anigu waa soo qabanay soo adeega waa ka dajiyay gaarida meel wuuday Maciil Cabdijibaar saaq shaqo soo socday maqaayada weera shaqeeyaa subaxdii uu soo baxay shaqo soo aaday anoo suuqa gaxba u soo qaaday oo gaxba gadaay waxa la yiri cunugaad waa la waday ilmaha meeshii jiraan leema jiro marka wax kale oo dhib leh ma laha. Maciil Xasan waa yeel waa iska dhaaflaad Maciil Xuseen shanaab iska soo baxaa saddexaad ku dhiga aboolis degay saraakiisha ciidamada booliska Hirshabeelle oo maanta qad ka taleefanka kula xiriiray ayaa ii suurtagali waysay inaan ku haleelo taleefanka. Si kastaba ha ahaatee, maan markii ugu horeysay ciidamada booliska Hirshabeelle ee howlgal ay ka sameeyaan xaafadaha magaalada Jowhar, balse howlgalkan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee ciidamada Hirshabeelle ay ka sameeyaan xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay kordhinayso ciidamada ka jooga Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa waqti ay Israa'iil u qaaday weerarada ay ka geysato Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdullaahi Maxamed Cali. Dowladda Mareykanka ayaa ciidamo cusub u soo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka uu Mareykanka wado geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya 450 askari ayaa xaflad sagootina lagu sameeyey jaamacadda Koonfurta gobolka Oregon. Howlgalka ciidamadan oo socon doona 10 bilood ee soo aadan ayaa fariisimo waxa ay ka samaysan doonaan dalalka Djibouti iyo Soomaaliya. Ciidamadan ka socda dowladda Mareykanka ayaana qayb ka ah ciidamada lugta guutadooda 186aad. Paul Adams oo ka mid ahaa dadka qaybgalay munaasabadda askartani lagu sagootinayay, ahna aabaha mid ka mid ah askarta, ayaa yiri, waxaan xushmad u hayaa wiilkayga iyo qof walba oo dhiirigelintan ka qayb qaatay, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyay howlgalka ee qaybta ay ka noqonayaan. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaa sare u kacay howlgalka Mareykanka ee gudaha Soomaaliya. Howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaana sanadka inuu ka soo gudbinay gudaha Soomaaliya ka geystay weeraro dhanka cirka oo gaaraya 47 weerar, halka sanadkan oo qoran ay gaarayaan weerarada uu Mareykanku ka geystay gudaha Soomaaliya 52 weerar oo dhanka cirka ah, kuwaasoo intooda badan lagu beegsaday dagaalmayaasha Al-Shabaab. ciidamada booliiska magaalada Dhuusa Mareeb ee gobolka Galgaduud ayaa toogtay nin hubaysan oo weeraray saldhigga magaalada Dhuusa Mareeb. Maxamed Cabdulle Tuxo wariyaha keenin ayaa warkan Dhuusa Mareeb ka soo diray. ciidamada ku sugan saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusa Mareeb ayaa toogtay qof hubaysan oo isku dayay inuu saldhigga xoogaa ku galo, iyadoo ciidamada ilaalada ka hayay saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusa Mareeb ayaa amreen ruuxaasi inuu joogsado. Walow rasaas uu ku furay ciidanka ay sababtayna ciidamadu ayaa toogtaan qofka hubaysnaa ay isku dayay inuu gudaha u galo saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusa Mareeb. Ruuxan ay dileen ciidamada booliiska ayaa waxa uu ka mid ahaa ilaalada gaarka ah, mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee ku sugan magaalada Dhuusa Mareeb. Taliska booliska magaalada Dhuusa Mareeb waanu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyay inuu se jirin wax qasaaraha oo ciidankooda ka soo gaaray israsaasaynta ka dhacday saldhigga booliska magaalada Dhuusa Mareeb marka laga reebo ruuxa dhintay.
dhinaca kale waxaa maanta magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudugga la filayaa inay soo gaaro wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo sidoo kaleeto guddiga doorashada maamulka galmudug ee dhowaana dowladda federaalka soomaaliya ay magacowday waxaana magaalada dhuusamareeb ka jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo wafdigaasi maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb maamulka gobolka hiiraan ayaa sheegay in ay ka diyaar garoobeen fatahaad webiga shabeelle uu ka geystay magaalada beledweyne ee xarunta gobolkaasi yuunis duraan cali ayaa ka warramaya iyadoo laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga shabeelle magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa socota dadaalla arrintaa looga hortegayo dadka ku nool magaalada beledweyne iyo hareeraheeda ayaa waxaa la soo gudboonaaday maalmihii dambe cabsi badan ay ka qabaan in webigu fataho saameynna u geysto kadib markii webigu buux dhaafay sheekh xuseen cismaan cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka hiiraan oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay inay wadaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaad webiga shabeelle sheekh xuseen ayaa sheegay sidoo kale inay wadaan dadaalla dadka lagu wacyigelinayo haddii webigu fatoho inay u diyaar garoobaan dhinaca kale guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka hiiraan ayaa sheegay in kulamo ay la qaateen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka hiiraan iyagoo kala hadlay u diyaar garoobidda fatahaad laga cabsi qabo in magaalada beledweyne uu ku sameeyo webiga shabeelle webigii oo markaas yacnaasaa hadda meeshii todobamka hadda uu ku dhadow yahay marka todobamka uu gaarana waa daawax maal waa daawax baa katahay waa macnaheeda uu ku dhadow yahay marka taasaa cabsi marka keenayso oo dadkii markaas jijooyinka deganaa iyo hadda maamulka wuxuu bilaabay in marka dadkii marka wacyigelin lagu sameeyo oo dadkii jijooyinka deganaa sii diyaar garoobaan waayadii ilmihii laga sii bixiyo alaabta la sii diyaariyo si marka maadaama khibrad badan aan leenahay oo sidii ka hor lagu dhacday oo kale maacuuntii alaabtii weliga darkii qaadeen darkii qaar nagu dhinteen waxyaabaha sidaas ugu leenaha hataa tabaabukeesha lahayaa oo meesha xataa dadkii ladegina hadda waxbaabaa la sii jaamiyey ceeldaalaa meesha la sii diyaariyey marka waxaa moodaa yaadihii shalay guddoomiyaha maamulka gobolka shinu hogaaminaha ka dhacay magaalada beledweyne oo arrimaha dantaa laga hadlaya waxay ahayd wasataad aan usoo socotay see waxyeena maxaa u diyaar garoonaa dadkii raashinkoodii waxa woodi daawadii dandeerii waxaas oo dhan diwaanadii waxaasaa socda marka waxa waaya cabsi weynaa jirto webiga shabeelle oo maraa inta badan degmooyinka gobollada hiiraan shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose ayaa sameeyey fatahaado marka uu buux dhaafo mar walba marka la gaaro xilli roobaadka waxaa dadka ku nool goobahan aan soo tilmaamay la soo gudboonaadaan cabsi la xiriirta in webiga shabeelle uu fatahaad sameeyo warka duhur ee raadio kulmiye ayaad la socotaan wararka dibadda ayaa inoo soo socda maxkamadda sare ee dalka sbain ayaa xukunno kala duwan ku riday hogaamiyaasha gobolka kataluunya ee dalka sbain hogaamiyaashan ayaa lagu riday xabsi u dhexeeya 9-13 sano iyaga oona loo haysto doorkii ay ku lahaayeen aftidii la doonayay in gobolka looga jaro sbain inteeda kale sannadka markuu ahaa 2017-kii saddexdii sane oo kale ayaa iyaguna lagu helay dembi ah in ay u dhaga nuglaayeen amaba ay qaadan waayeen amarada dowladda ilaa iyo 12 siyaasi iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa dafiray eedeymaha loo soo jeediyey kooxaha gooni u goosadka ayaa muddo qorsheynaya sidii ay gobolka kataluunya kaga jari lahaayeen sbain inteeda kale xeerbeegtida maxkamadda sare ee dalka sbain ayaa xukunka ugu dheer ku riday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee gobolka orel janqueres oo lagu xukumay 13 sano oo xabsi ah xawa ugu dambeyntiina dowladda maraykanka ayaa cunaqabateeno dhaqaale waxa ay saaraysaa dowladda turkiga maamulka madaxweynaha maraykanka trump ayaa qorsheynaya in cunaqabateeno dhaqaale uu saaro dowladda turkiga horaanta toddobaadkan cunaqabateynta dhaqaale ee maraykanka ayaa daba socota howlgalka turkiga uu ka bilaabay waqooyiga bari dalka syria ciidamada turkiga ayaa toddobaadkii hore weerar cir iyo dhul ah ku qaaday fariisimo ay leeyihiin dagaalamayaasha kurdiyiinta maraykanka iyo turkiga ayaa labadaba ka wada tirsan gaashaan buurta nato